بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. الله سبحانه وتعالى يا مهدله جعل هاي هل كان تلمانو أحكام مهمة وإلى هاي أضحية مجورع حولها لجورعيو عيد عرفة لا يقان مركا أضحية معناها سكسو قادتي حاجة جلين كورة أما برقنكا oo ah xilli hore aroortii markii salaada la tukado laga soo dareero marka la tukanayo ahkaamteedu marka muhiim ah inaha ugu mudan baan doonaa halkeen marka ku tilmaano wadxiyadu sideedaba waxa la yiraahdaa waa xoolaha la gowracayo ee nicmooleyda ah sida geela iyo ariga iyo looda oo ariga riyo ka mid yihiin maalinta ciida iyo saddex maalmood oo ka dambeeya iyadoo Allah subhanahu wa ta'ala loogu dhawaanayo kaasa marka wadxiya la yiraahdaa sharciga islaamku waa u jideeyay waxay ku sugnaatay mashruuciyadeedii iyo jideynteedu quraanka kariimka iyo sunnaha nabi maxamed kaleeyhi salaatu wasalaam ummadda muslimiintu markaa waa isku raaceen meelaha ka daliishada waxa kamid ah culimada islaamku ay ka soo qaateen wadxiyada xoolo gowraca la gowracayo ee ahkaamta wadxiyada ah ilaahay wadaadiisa subhanahu wa ta'ala oranaya fasalli li rabbika wanhar salaadaas oo ay culimadu ku fasireen jumhuurta mufassiriin inay tahay ciida wadxiyada ama ciida carafo naxriguna gowrici marka kadib markaynu yahay marka aayadaasi ay ka diliishada cilmigu sunnaha nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam nabiga ay ka sugnaatay oo nabigu uu joogtay beed waxa ka sugnaaday nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam xadiiska Anas ibn Malik qeyri marka ay warinayaan dhaxa nabiga sallallahu alayhi wasallam bikabshayni amlahayni aqranayni dabahuma biyadi nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam waxa uu gowracay laba wan oo cadcad ama cadaan ku badan yahay oo geesale ayuu markaasi gowracay gacantiisu ku gowracay bisinku uu qabtay bismillaah allahu akbar buu markaasi inuu dhigo marka lugtiisu marka ku qabtay xadiiska ibn abdullah ibn urux sheegay nabigu intuu madiina joogay inuu odxeysan jiray sidoo kale xadiiska uqba markaasi xadiiska uqba isagoo saas marka tilmaamaya xadiistaasi waxay xoojinayaan ahamiyadda marka ay leedahay iyo jideynta la jideeyay odxiyadani culimada muslimiintu marka waa isku raaceen xukunkeegu akthar cilmi waxay ku tageen inay odxiyadani iyo gowracan xoolaha la gowracaya inay sunno tahay iyagoo ka daliishanaya xadiiska nabiga ka sugnaatay kaleeyhi salaatu wasalaam marka uu soo galo markaasi ay bilaabanto 10ka dilxija ee midkiin uu doono waraada xadku inuu dhaxiya falyumsik an sha'rihi wa atfarihi aw udxisadu doono inuu xiirin timaha madaxana markaasi uu ka xiirin ama timaha meel kasta ku yaalaan diyaha inuu gurin waraadaasi culimadu waxay ku fasireen ay yiraahdeen iraadadaasi waxay tilmaamaysaa inaan wujuub ahayn laana wujuubku iraada lagu maxiro waxa kale oo xoojinaya inay markaa ay sunno tahay xadiiska Jaabir ibn Abdullah warinay uu nabiga kula tukaday musallaha ciida kan minbarku ka soo degay markaasuu neefkii buu gowracay markaas nabigu wuxuu yiri kaleeyhi salaatu wasalaam allahumma an hada wa an ummati kan waa markaasi wuxuu aniga sunnaaday wa amal lam yadhi min ummati ciidan odxeysan ay ummadayda markaa kamida ayaa markaa ka sugnaatay markaa nabigu kaleeyhi salaatu wasalaam waxay ku odxiyay tilmaamaya bi yiraahdeen cilmigu inay markaa waajib markaa ahay kaas xukunkeegu waa xukunka markaa sunnaha ah sida markaa cilmiga markaa badankoodu markaa ay ku tiga tilmaameen ujeedooyin badan ay leedahay markaa odxiyadani ujeedooyinka waxa kamida loo jideeyay ilaahayna ugu dhawaano markaa cibaadadka kala duwan dhiiga la daadin markaa kamid yahay adoomina ku tababartaan adoonnimada Allah subhanahu wa ta'ala tawxiidka oo sare loo qaadayo markaa magaci bismillaah leeyahay Allahu akbar tawxiidka la nooleynaya waxa kamida dadka baahan fuqarada ah ama waxba haysanin in markaa masaakiinta in lagu sadaqaysto ayaa markaasi kamida ehelka iyo qaraabada in marka loo toosciyo maalinta ciida farxadda iyo reereynta ka qayb qaadan nooleys laga mid marka sunniinay nabi ibraahim kaleeyhi salaatu wasalaam markuu ilaahay ku imtixaamay gowriciinankiisii ismaaciil in hada lahu albalaa almubin wa fadaynaahu bidhibhin adim marka sunnaha marka xiyaa sunnati nabi ibraahim marka ku jira oo ah gowrici marka inankiisa marka uu gowracayay hadii Allah yiraahdo ilaahay subhanahu wa ta'ala marka wanka uu marka ka furtay wa fadaynaahu bidhibhin adim marka wanka bish marka weyn ilaahay subhanahu wa ta'ala marka ka furtay marka waxyaalahaas waxay tilmaamayaan mashruuciyada iyo xikamka laga leeyahay inooleynta markaasi sunnaha nabi ibraahim idagana marka la inooga tagay oo ku raacno marka ku dayano waxyaalaha ay leedahay ee muhiimka odxiyadani ahkaam baa marka muhiim ama waxa loo yaqaano shuruuda odxiyada oo muhiim marka la ilaaliyo
shuruudaasi waxaa ka mid ah shardiga koowaad ee shuruudda udxiyada ka mid ah waa inay yihiin xoolaha nicmoolida loo yaqaano ama ishinka aynu naqaano sida geela ariga looda kuwa markaasi waa inay yihiin oo markaasi liyadkuru ismullahi fi ayaami macluumaatin calaa maa razaqahum min bahimati lancaam marka bahimatu lancaam kuwaasi ayaa markaa waxay kale markaa geli maayaan kuwaasa markaa gelaya marka waa nicmoolida markaa ay ka mid yihiin shardiga labaad oo ah shuruudda markaa muhiimka ah waa inay yihiin da gaadhay loogu talagalay oo muctabara da'daasi oo ah shinkaasi laga maarmaana inay markaa loo ilaaliyo oo muhiim markaa ay leedahay da'daasi waxaa ka mid ah matalan geel hadduu yahay waa inuu 5 dhamaystay kii 6aadna galay looda iyo matalan iyo riyuhu waa inay 2 jir yihiin sanadkii 3aad galaya idahuna waa inay markaasi sanad dhamaysteen kii 2aadna ay geliyaan da'daasi waa da'da muctabarka ee lagama maarmaanka nabiga calaysalaatu wasalaam waa kila markaasi la tadbaxu ila musinnatan markaasi gowraca markaasi oo had gowracdaan taa marka ilka daadsatay illa an yusra alaykum inay ku adkaato fatadbaxu jad'a oo kama qala sallallahu alayhi wasallam jad'u marka waa xawi waa idihi markaasi way ka sanad jirka ah ayaa marka tilmaamay marka da'daasi ayaa marka mutabara ila ilaaliyo oo xoolaha marka inuu qofku marka u gowraco taban waxa neef ariya ayuu qoyskii gowracaya ama waxay isku tagi karaan dadku 7 qof neef loo ah ama marka neef geela markay isku tagaan waana ka gudaysaa oo subacaasi ama meesha 7aad waa iyadoo marka udxiyada marka waa gelaysaa shardiga saddexaad shuruudda markaasi muhiimka ah ee udxiyadu markaasi ay leedahay waa waqtiga loogu talagalay gowraco oo waqtigaasi waa maxay xilliga salaada laga soo dareero ama si kale hadaynu dhigno xilli marka caadu xoogaa orado qadar laga tukan karo salaada 2 ragcadood khudbadan laga soo bixi karo waqtigeeda weyn uu gaaray xadiidkii nabiga calaysalaatu wasalaam waxa ka sugnaatay inuu yiri markaasi maalintan waxaan ugu horan ku bilaabaynaa waa inaan markaa salaada tukano kadibna aan laabano aan xoolaha gowracno man facala hada faqad asaba sunnatana sida qofka yeela sunnihii ayuu asiibay waayahay qofka inta markaasi ka hor sameeyana waa fa inma huwa lahmu qadamahu li ahlihi waa hilib markaa ehelkiisa markaa hilib mariyay markaasi ay noqonaysaa saadaraadi nabiga calaysalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay oo xadiis markaa ku sugan qofkii markaa gowraca inta aan tukan ama intuu tukan mid kale ha gowraco waqtiga muctabarka ay yeelanaysu bilaamaya waa salaada marka laga soo dareero ama se uu tago waqti salaada la tukan karo lagana markaa khudbadeyn karo wuxuuna taagnaanaya ilaa maalinta 13aad ee bishii dilxija 3 maalmood ee tashriiq loo yaqaano maalintaasi waa maalinta ciida waa maalinta 10aad 11 iyo 12 iyo 13 ayuu markaa gowraci taagnaanaya ilaa cadadu ay ka dhacayso maalinta 13aad maalmaha kale habeenka dhaartu waa iska mid laakiin waxa fadli badan inuu qofku sameeyo maalinta koowaad iyo aad markaa u fadli badan xilliyadaas markaa waa xilliga markaa ay leedahay waqti ay bilaabanto iyo waqti markaa ay dhamaanayso markaasi ay leedahay waxa shardiga afraad oo muhiim ah inay ceeb ka salim tahay ceebaha xadiisku sugnaaday waxa kamid ah in laga digay markaasi inay markaa shaygu uu dhameystiraya oo caafimaad qabo nabiga calaysalaatu wasalaam waxa uu udxiyada gudi mayso neef markaa cawaran ama se illa waxa markaas cawaradaasi markaa uu cad yahay waxa kale uu tilmaamay nabiga calaysalaatu wasalaam neef laan gadhaynayaana inaan udxiyada markaasi loo gudaynin ayuu nabiga calaysalaatu wasalaam inoo tilmaamay neef xanuunsanayaana inaan gudayn inoo tilmaamay ka weydiina inaan gudayn ayuu nagu tilmaamay marka waa ceebahaas oo dhan way ka salim tahay oo ceebaha laga leeyahay ceebahaasna waa ceebo waxyeelaya hilibka marka waxyeelaya ka ceebahaas wixii yaray khafiifkii waa la iska dhaafay laakiin ceeb weyn oo neefkii xoolaha waxyeelaysa ayaa marka la tilmaamaya مثلا markaan leenahay waa inaan cawra lahay ama ilaahay tii indha lahayd tii waalayd tii cadhada lahayd waxa soo dhan ama dhigtu markaasi ay go'layd laakiin hadii dhigtu jeexan tahay ama geesku jabay ama barkii wax dhibay leedahay marka ma jiro oo xeelahaasina waa xeela muhiimka ah in la ilaaliyo marka la mudan tahay waxa laga rabaa udxiyadan oo gowracaya oo ahkaamteeda muhiimka ah oo fulinayo sharcigu u faraya waa qof muslima oo qaan gaaray oo aqli leh oo haysta wuxuu markaa ku bixin karo maalinta ciida isticmaalada ka dambeeya wax ka dheeraada wuxuu cunayay iyo wuxuu xidhanayay iyo meeshii markaasi deganaa oo islaamku wuxuu farayaa xoolaha markaa asalka ah saarita asalka in la ilaaliyo marka wixii waxa ka dheer ayuu markaa qofku ayuu ku bixinaya kaamteeda waxa kamid ah muhiimka qofka doona inuu haysto oo ahkaamta wixii sameynaya inuu 10 maalmood inaan timahana xiirin cidiyana markaasi u jarin arintaasna waa arin sunna oo wanaagsan hilibkan qaabkee laga yeelaya hilibkaas waxa sida ugu wanaagsan neefka xoolaha waa in 3 meelood loo qaybiyo ama hadduu ka badan yahayba qayb qofku isaga cunaya qaybna uu sadaqaysanaya qaybna hadiyad buu ka dhigaya waxa ciiga u naqaanay qofku marka inuu ciiyo oo dadka marka uu siiyo xakaamahaasi waa xakaamaha ugu muhiimsan
ee lagama maarmaanka ah in la ilaaliyaa si ay cibaadadaasi noqoto cibaado markaa ilaahay loogu dhawaado oo ansaxda waxyaalaha ugu muhiimsan kuwaas markaa ka mid yihiin markaa ummadda islaamka gaar ahaan ummadda markaa afka Soomaaliga ku hadasha waxay leedahay markaa axkaamahaasi waxaa lagama maarmaana inaynu ilaalino oo markaasi u hoggaansano oo aynu u eegno fulinteeda iyo shuruudeeda. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.